waana miisaanku xasan leeyahayba muujinaysaa in mudantii somaalilan oo dhan aan loo kala harinaye dee halka haddaan islaa ka tiri boqolaal qof baa fadhiyaanan kala magacaabi karayn. Kelmad kaftan aan ku gebagabaynayaayo awdal haddii lagu yaqiinay malaha ma sheegan yaqiinaanaan maanta sheegayay inay somaalilan dhistay waa ummadda koowaad ee cunsuriyadda la dagaalantay awda. Hargeysa waxay ku suntan tahay inay 21,000 oo cod ay magac kaga qaadatay somaalilan iyo soomaalila oo ugu hiilisay. Awdalla waxay ku suntan tahay inay 30 sano ka hor adeerkay Ibraahim Dacar oo faamiligayga hoosaa inantooda ay siiyeen oo inama cadcad iyo habla cadcad ay u dhasheen bartaamiga jira. Somaalila ku faataa baa fiican. maalin dhowaan argeysa kayara kaftamayo aan sheegay sidaanu reeraha isku nahay marka qolada habar jeclana way maqnaydo waan ka tegay qolada arabka iyo sacad muusaha iyo qolada hartiga habar jeclaan ka tegay hartigana maalin dhowaan qambi baa hadlay oo sheegay waxaan isku nahay marka imika xasan saleybaanna inanta eedaday dhashay ayuu guursaday isagana seedimaan waxaan markaa kaftan kale intaasaan kaga baxayaa in badan baad la fadhiyey ma jecli inaan bartan anigoo tix gelinaya runtii mudnaanta sharafta xasaanada xildhibaanimeen leeyahay anigoo tix gelinaya 21,000 ee cod ay saaran inaan bartan cid kale yooyootano ama aan u jawaabo soomaalilan ha guulaysato qoyskana alla ha barakeeyo idinkuna guulaysta abshir baan ilaaweeyo abshir boqorkuu ku lahaa baasha ha la furfuro markaa abshir wuxuu doonayaa meel cuncunaysan la xanxanteeyo waxaa aada u dhibilisanaya maxamuud xaashi oon uga bixi doonaa abshir waxaa lanagu wada xidhay ma dheeraa lanagu wada xidhay bartan baa laga qaaday madheera la geeyey 10 cishaa la haystay waa la iska soo daayay waxalaalii wax lagu xidhanay walaalaanka lama sheegay markaa bartaasaanu ku saaxiibowno waayihii jeelka iyo warkii aanu soo wada marnay ayuu islaha waxa ka yidhaahdo markaa iyadana u bixi maayo laakiin waa wakiiladaya maxamuud maxamuud ba wax badan aad badan maasantina.